بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد وريسي كوان او انو لا يلانينو سعيد شيداد او اه علمي باره iyo sidoo kale ka falan qooda arimaha siyaasada Soomaali ee Puntland sidoo kale ah xogogaal waxyaabo badan u soo jooga isbedelada Puntland iyo sidoo kale ee kuwi Soomaali oo kale aan Saciid soo dhawow wadna mahadsantahay waqtiga qaaliga oo na siisay su'aalo dhowr ah oo ku saabsan doorashada Puntland iyo nooca hoggaamiye ee loo baahan yahay aan Saciid weydiinayna aan Saciid Puntland waxa u diyaar garoobaysa doorasho xilligan waxa lagu jiraa ee kala soocidii xubnaha baarlamaanka ee Puntland matali doonay aan sidoo kale madaxweynaha la dooranaya bal ka waran jawiga xilligan aniga waa ila fiican yahay maadaama uu nabdoon yahay xoogaa dadka waxaa laga dareemayaa sida caadiga ah mar walba dhacda in ay leeyihiin kalsooni darra jirta waxba lagu shubanaya waxyaalaha noocaas oo kale laakiin taasi waa waxyaalaha iska caadiga ah inta badan la tuhmo anigu waxaan dareemayaa wax dhab u cadeynaya inaanay jirin kalsooni darrada waxaa muujinaya shacabka oo nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya ama Puntland laftigeeda mar walba ka dareema in la gacan bidixaynayo oo siyaasiyiintu aanay doonayn inay awoodda shacabka u gudbiyaan oo ay kaliya ay raadiyaan sidii xukunka ay u sii haysan lahaayeen murashaxiinta ma laga yaabo inay u dareemaan murashaxiintu waa dareensan yihiin murashaxiinta waxaan ku daray shacabka laakiin waa murashaxiin waa iga saxsan tahay way dareensan yihiin haa maxaa walaaca inta leeg ay muujinayaan bay kulanta inay salka ku hayso maxaa se kalifi karaa walaaca inta leeg waxaa muujin kara waxyaalihii horey loo arkay oo macnaha waxay xiganayaan oo leeyihiin xukuumadda hadda jirta waxaa lagu yaqaanaa madal hufin arrimahan habsocodkan siyaasadda ee shantii sano soo socotay ka horba daacad kama ahayn waxyaalo badan oo marin habaabin iyo madal hufin ahaa jiray marka hadeerna ma muuqato arrimihii inay ka tanaasushay arrintaas u badan arrinta carabka lagu xajinayo waxaa ka mid ah qaabka loo xulayo xubnaha golaha shacabka qaabka yacni maaragtay mujtamaca ama bulshada loo wacyigelinayo wax loogu sheegayo waxaa ka mid ah qaabka yacni maaragtay weli ay wax u xirxiran yihiin oo aada moodid in aan saxaafadda iyo xornimadii ay u baahnaayeen ayna helayn waxyaalahaas ka mid a waxyaalaha la hadalhayo adoo umaadsantah Puntland markaa eegno meeqaam ahaan 20 sano jirtay oo ay maamul ahayd maxay u baahan tahay xilligan in laga kaabo ma dhaqaalaha ma amniga ma siyaasadda arrimaha maxay tahay ka baxsan ba ma dhanka arrimaha bulshada xaggee bay u baahan tahay Puntland in looga hayaamo xilligan waxay u baahan tahay sida lagu ogsoon yahay waraysiga horena aan ku xusay hoggaamiye doonaya isbeddel dhab ah oo wixii horey loo soo arkay wax ka duwan qabanaya hoggaamiye aragti leh aragti uu ku goran karo waxa la gudboon hoggaamiyo daacadnimo leh oo aan danaysi shaqsi ah iyo waxyaalo kale aan marnaba soo dhexgelinin xukunkiisa hoggaamiye dadaal samaynaya oo waxyaalaha aragtidiisa ah iyo waxyaalaha waajibka saaran ah aan ka daalin inuu xaqiijiyo hoggaamiyaha noocaas ah waa inuu noqdaa dabeecado ama sifooyin aynaan horay u arag oo ah in uu masalan uu leeyahay taariikh waxqabad iyo qofnimo shakhsiyadeed oo horey loogu yaqeen qof intuu iska soo kaco ma oran karo xukun baan doonaya qofka waa in lagu yaqaanaa waxyaalaha uu doonayo hadda inuu qabto inuu horey u cabiri jiray waa in aragtidiisa la yaqaanaa waa in shakhsiyadiisa iyo waxqabadkiisa la yaqaanaa waan gartay sodon ku dhawaad musharax baa sharaxan 66 qof baan codka dhiibaya sideen ku ogaan kartaa bulshada qofka ku go'aan qaadan karto noocu yahay waxaa lagu ogaan karaa waxaa la yiri waayeel waa inagoo aan is yeelin waa la siiqaana qofka u qalma inuu hoggaamiyo fikraddiisa iyo shakhsiyadiisa ayaa lagaga go'aan qaadan karaa ma aha in yacni maaragtay wax la isku qaldo qof la soo tijaabiyey oo la arkay waxa uu galo iyo waxa uu gudo fursad ma laha fursad in la siiyo ma aha qofka waa in la fiiriyaa sidaan xusay shakhsiyadiisa iyo taariikhdiisa iyo aragtiyaha hadda uu soo gudbinayo waa in la fiiriya marka aniga waxaan rumaysanahay inaynu arrimuhu isku ekeen xaq iyo baadil inay soo ekeen marka qof la soo tijaabiyey waxaa tiri ma haboona in mar labaad la doorto haddana waxaa tiri shaqsiyadiisa waxqabad waa in lagu doorto sida isku geliya waa isku xiran yihiin qofka la soo tijaabiyey waa qof la ogaaday qofka uu yahay haddii qofkaasi uu shaqadiisa kusoo najaxay waa la soo tijaabiyey waa la arkay laakiin haddii shaqadiisa uu kusoo fashilmay maxaa fursadda uu doonayaa maxay tahay
mar marka qaar kood siyaasada Soomaaliya waxa ka dhacda qof u baahan in maxkamad la geeyo inuu yiraahdo xukunka ayaan doonayaa waan gartay siyaasada 20 sano jirtay maxaa khibrada laga qaadan kara oo 5 sano ay soo socoto la isdhigi kara waa looga gudbi kara sida arimaha xusay oo kale in waxa ugu badan oo ugu weyn ay u baahan tahay waxa weeye nidaamka xukunka ee Puntland ay leedahay in carragadis lagu sameeyo wax walba waxay hoos yimaadaan nidaamka xukunka nidaamka xukunka haduu ka halaysan yahay horumar ma gaari kartid waxba ma qabsan kartid aragti ma yeelan kartid taas waa arinta koobaad nidaamka xukunka aynu soo aragnay 20 sano iyo ka hor carragadis qof ku sameyn kara ayaan u baahanahay oo gabi ahaanba bedeli kara arinta kale aan u baahanahay waxa tahay in aad iyo aad loo fahmo waxa weeye maanta meesha ay marayaan qiyamkeena iyo wacyigeena ijtimaaciga ah qiyamkeena iyo wacyigeena ijtimaaciga ah waa baabacsan yahay waxaa loo baahan yahay intaana wax laga qabto horumar ma gaari kartid dadkaaga wacyigiisa iyo qiyamkiisu markay baabacsan yihiin horumar ma gaari kartid arinta kale anigu aan jeclahay farta inaan ku fiiqo waxa weeye arinta deegaanka inta aadan raadin wax bini aadam dhisay oo aadan oran shidad baan dhisayaa kanan sameynayaa kanan sameynayaa waxa ilaahay ku siiyey oo dabiiciga waa inaad badbaadsataa waxa ilaahay ku siiyey oo dabiiciga hadday lumaan dib uma heli kartid laakiin wax bini aadam siiyey dib baad u heli kartaa waxyaalahaas baa loo baahan yahay duqun magaratada ah in la saaro diirada la saaro oo laga hadlo waa arrimaha aan xusay baa ka mid ah waxaa ka mid ah in dowlad qofku diyaar u yahay inuu carag inuu bedelayo gabi ahaanba nidaamka aynu isuxukunno nidaamkeenu wuxuu ku xunyahay nidaamkeena waxaa ka maqan horumarka siyaasadda iyo horumarka dhaqaalaha aragti ma laha oo horumar ummadda ku gaarsiinayo 20 sano ayay soo jirtay dowladda xukuumadda carabunti weli haddeer shacabku awood ma laha weli waxaa magacaabaya odayaasha dhaqanka ayaa magacaabaya golaha shacabku ma shaqeeyo shacabku cid ma tasha ma laha maxkamaduhu ma shaqeeyaan booliisku ma shaqeeyo maxay marka nidaamka xukunku aan haysanaa muxuu horumar u keeni karaa marka fasaad baa ku jira horumarka u keeni karaa marka maxay tahay waa in la dhisaa marka nidaam inta la bedelo nidaam keeni karo horumar horumarku wuxuu leeyahay shuruud shuruudihii weli maynaan helin horumar lagu gaari lahaa gaabkaas waxay kula tahay inay haystaan waxa haystaan nimanka siyaasiyiinta oo aan doonayn in ay sameeyaan horumar siyaasadeed 20 sano wax horumar oo siyaasadeed oo la taaban karo oo la sameeyay male maxaa maanta keenay in odayaashu magacaabaan golaha shacabka oo weli golaha shacabka uu noqdo mid aan shacabka bedelin meesha waa inuu fahmo maxaa maanta keenay weli maxkamadaheenu inayna shaqeyn waxa weeye laandeyr bay u dhigteen in horumar siyaasadeed yimaado iyaga ayaa odayaasha baxarka gelinaya oo odayaasha hawl ah wax aan shaqadooda ahayn gacanta u gelinaya sababtu ah ma doonayaan horumar siyaasadeed inuu dhaco waan ognahay axsaabta siyaasadda iyo awooddii shacabka iyo wixii oo dhan ma jiraan xukunku wuxuu ku meereysanayaa qofka siyaasiga iyo odayga yaa la xisaabtamaya marka labadooda qofka siyaasiga wuxuu doonayaa inuu ku maxlasho odayga oo baxar geliyo siyaasada 20 sano jirtay maxaa khibrada laga qaadan karaa oo 5 sano ee soo socota la isdhigi kara waa looga gudbi karaa sida arrimaha xusay oo kale waxaa khibrada oo laga qaadan karaa shacabku in ay yiraahdaan waxa kan socdaa wuxuu ku xadgudbayaa xuquuqdayada iyo aayahayaga shacabku in ay soo dhexgalaan arrinta oo ay yiraahdaan waxaanu rabnaa nidaam dowladeed oo shaqeynaya waxaanu rabnaa golo shacab oo na matelaya waxaan rabnaa maxkamado shaqeynaya baanu rabnaa baa la rabaa inay yiraahdaan oo ayna mustaqbalkooda marti ka noqon oo ay la xisaabtamaan siyaasiyiintooda iyo hogaamiyayaashooda dadku see ku go'aan qaadan karaan lixdan iyo lixda qof dabcan waxa weeye marka horeba in iyaga cadaadis la saaro qof wanaagsan inay soo saaraan kabacdina qofka ay soo saaraan lala xisaabtamo wax horey u shaqeyn waayey haddii lagu soo celiyo oo la arko in lala xisaabtamo laftigeeda in la yidhaahdo qofka aan shaqadiisa qabsanayn sharcigana raacayn si nabad ah meeshaa ku banneeyo qofku doono ha noqdo haddii aadan sidaa yeelayn oo aadan sidaa nagu dhaqayn waxaanu xaq kugu leenahay inaad naga tagtid waayahay maxaa xilligan Puntland ku jirta doorashada loo diyaar garoobayo looga baahan yahay odayaasha dhaqanka oo ah marjaca loo laabto musharaxiinta dowladda haatan jirta iyo ururada bulshada kale odayaasha marka hore waxaa looga baahan yahay in ay u turaan dadkooda iyo dalkooda oo dadka ay soo magacaabayaan ay dadaalka ugu weyn u sameeyaan inay noqdaan dadka danahooda matelaya xilka ugu weyn oo saaran taas weeye intuu kankan jira oo ah inay isbahaysi la yeesheen siyaasiyiinta inay iska bari yeelaan in ay ku cadaadiyaan siyaasiyiintan ay dooranayaan in ay
gudagalaan oo keenaan horumar siyaasadeed horumar siyaasadeed iyo xukun wanaagsan hadaan la helin horumar kale lama gaari karo ee odayaasha taas la gudboon golaha shacabka waxa la gudboon sidoo kale inay iyaguna u turaan dadkooda iyo dalkooda oo waayeel waa inagu aan siyeel yeelin ay soo saaraan qof ka shaqeynaya isbeddel dhab ah inuu yimaado shacabka sidaan xusay waxa la gudboon in ay raasadaan xuquuqdooda oo aan marti noqon ay la xisaabtamaan odayaasha ay la xisaabtamaan xukuumadda ay la xisaabtamaan golaha shacabka in ay urur samaystaan in ay ismuujiyaan in ay xuquuqdooda gartaan oo raasadaan baa loo baahan yahay dowladda waxaa looga baahan yahay in waxa dastuurka iyo sharcigu uu sheegayo ay raacdo dadka xuquuqdoodana ay soo celiso xuquuqdii dadka oo ay gacanta ku qaadato sida ay rabto ay ka yeelayso inay joojiso in ay golaha shacabka u ogolaato inuu dadka matalo in ayna wax walba isku dayn inay maxlal ka dhigato golaha shacabka inay jeebka gashato odayaashana ay maxlal ka dhigato inay arrinta ay ka harto oo ay raadiso isbeddel dhab ah oo siyaasadeed inuu waddanka ka dhaco wayahay musharaxiintii waa qayb ka oo iyagu inta badan dhaliilo jeesada maxaa iyaga xilligan looga baahan yahay maadaama kala guru dhacayo doorkooda xilligaas murashaxiinta waxaa looga baahan yahay ninka la yiraahdo cali xaaji warsame baa waxaa laga dhaxlay oraah macno weyn samaynaysa laga bartay wuxuu yidhi anigu ma aqaan wax walba anigu ma aqaan laakiin waxaan aqaanaa waxa aana aqoon halkan ka raadsan lahaa waxyaalaha ugu badan oo siyaasadda soomaaliya oo dhan horumarka u diiday waxa weeye inuu qofka siyaasiga ah markuu kursiga fadhiisto uu ku fekero yaa xukunka igu haynaya oo uuna oran yaa talagal ah oo taladii aan u baahnaa ay siinaya siyaasiinta waxaa looga baahan yahay inayna raadin qofka intuu iska soo dhaqaaqo inuu yiraahdo xukun baan rabaa macno ma samaynayso qofku waxaa la rabaa inuu xukunka u raadinayo inuu isbeddel sameeyo inuu hadhow qofka madaxda ah isagu wax walba ma yaqaano waqtina uma hayo inuu fikrad walba keensado qofkaani inuu raadiyo oo isku hareereeyo qof dad talagal ah inuu gaaro dadka talagalka ah talagal ugama jeedo qof shahaadooyin haysta waxaan uga jeedaa qof isku darsaday aragti aqoon iyo ikhlaas kaasaan talagalka uga jeedaa nimanka siyaasiyiinta waxaa loo baahan yahay inay isu tanaasulaan oo xukun la raadiyaan wax macnaha ay samaynaysa male in ay raadiyaan oo iyaga laftigoodu ay qayb ka qaataan inuu soo baxo qof waxtar ah taasaa looga baahan yahay waa mahadsantahay waxaa jirtay cilmi baaris aad ka samaysay odayaasha oo kale maxay ku salaysnayd taasi waxay ku salaysnayd waxaa la yidhi hal nin gurani dheelmay dhinacna uma fayooba odayaashu dhinac waxay ammaan bay kaleeyihiin dhinacna eedaysanay ka yihiin dhinaca ay ammaanta kaleeyihiin waxa weeye aad bay u shaqeeyaan maalinkii oo dhan way shaqaynayaan waxay intaa u garnaqayaan kuwa isdilay kuwa isdaqaray kuwa isdulmiyey hawsha ay qabanayaan waa hawshii maxkamadaha iyo booliiska iyo golaha shacabka dadkiina way matalayaan marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay hawshaas maxaa iyaga gacanta u geliyay toodii maahane hawshaas waxaa gacanta u geliyay nimanka siyaasiyiinta oo aan doonin horumarka sida aan xusay oo laandayr u dhigtay horumarka siyaasadda marka odayaashii ayay doonayaan isbahayshi inay la sameeyaan oo ku maxlashaan oo qalad geliyaan odayaashu marka waxay ahayd iyaga inay la xisaabtamaan oo yidhahdaan war annaga hawshaan maxaa gacanta noo gashay hawshaan dad baa iska leh annagu hawlahay kuwo kale weeye odayaashu taasay ahayd marka in ay raadiyaan oo hawsha tan lagu qalday ay ka gacan baxaan dowladda cadaadis ku saaraan horumar siyaasadeed inuu yimaado qiim ahaan marka la isku soo xooriyo guuxa doorashada Puntland maxaa laga iftiisan karaa oo meel looga rabada raaci karaa carab runtii anigu waxaan ku aqaanaa marka arrintu ay taagan tahay dadku waxay isku dayaan sida ugu wanaagsan inay yeelaan anigu waxaan rajaynayaa wax khayr inay kasoo bixi doonaan golaha shacabkuna si mas-uuliyad leh inay u fekeri doonaan waxyaalahan dadku dareensan yahay in ay ka heersarayn doonaan inta badan siyaasadeenna iyo ra'yigeenna wuxuu ku salaysan yahay tuhun iyo kalsooni darro anigu waxaan rajaynayaa golaha shacabku mas-uuliyad intaa ka sarreysa inay qaadan doonaan oo qof wanaagsan soo saari doonaan dadka shacabka waxaa loo baahan yahay marka doorashadu a dhacdo inay shaqo bilaabaan oo ay dowladda la xisaabtamaan oo ay dowladda toosiyaan oo nidaamka shuruucda iyo dastuurku ay raacayaan inay xuquuqdooda u maraan oo dowladda ayna u ogolaan inay ku tumato xuquuqdooda iyo aayadahooda rajo ma laga qabi karaa dowladda shanta sano ee soo socota haddii la doorto inay qof yaacod ay Puntland gaarsiin karto marka loo eego marjaca Puntland haatan ay ku jirto waxay ku xiran tahay qofka la doorto anigu waxaan tuunsanahay inay jiraan rag arrintaas inoo suurtagelaya oo daacad ah dad rag aragti leh ikhlaas leh aqoona leh inay jiraan rag anigu ma wada aqaan marka waxay ku xiran tahay qofka soo baxaya aad baad umahadsantaa